함께 따른 가르모래 익스야 힘밀라다 달케나 달케나 익스야 qaranka Soomaaliland wuxuu ku talaabsaday horumar ballaaran gaar ahaan dhinaca khayraadka kaas oo alle uu ku manaystay dhulkiisa muwaadin waxaa la gaaray xilligii Soomaaliland ay la soo bixi lahayd kaydka shidaal ee ku duugan dhulkeeda waxaa la gaaray xilligii laga shaqayn lahaa horumarka dhanka dhaqaalaha ee aynu ku higsanayno wadamada horumaray iyo kuwa aynu ictiraafka ka sugeynaba taas waxaa inoo sahlaysaa sahanka shidaal baaritaan ee aad maqasheen kaas oo ka socda jamhuuriyadda Soomaaliland muwaadin dhulka waxaa ku duugan khayraad aad u badan kaas oo ka mid yihiin macdanta iyo baatroolku si aan haddaba wax uga ogaano sahanka baatrool ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa muhiim ah inaan helno xog inoo iftiiminaysa marxaladihii uu soo maray sahanka dhuleed sida aadin badan badhigihiina ku maqasheen waxaa waddanka ka socda sahan geolojiyeed ama baaritaan shidaal kaas oo soo maray marxalado kala duwan taariikh ahaan haddaan dib ugu laabano wuxuu sahankani soo bilaabmay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka bilowgii kontamedyadii ayaa wadamada talyaaniga iyo maraykanku sameeyeen sahan geolojiyeed kaas oo ku aadanaa dhammaadkii 1900-kii shirkadaha Sinclair, Conoco iyo Shell ayaa ka mid ahaa shirkadihii faraha badnaa ee sahanka sameynayay iyaga oo qoday ceelal badan oo tijaabo ah gaar ahaan gobollada Awdal, Saaxil, Saraar, Sool iyo Sanaag tan iyo waagii uu Ingiriisku xukumayay Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa jiray sahamo shidaal oo ay shirkado badan sameeyeen ilaa ay ka gaadheen inay qodaan ceelal badan oo tijaabo ah sahanka geolojiyeed ee laga sameeyay Soomaaliland wuxuu ina tusinayaa calaamado wanaagsan oo iftiiminaya in shidaal ku jiro meelaha badan ee laga sameeyay sahanka ceelashii tijaabada ahaa ee la qoday intii sahanku socday waxaa laga gaadhay waxoogaa horumara tusaale fiican waxaa u ah ceelka loo yaqaano dhagax shabeel 1 oo duleedka tuulada Burcakibir ee hoos tagta degmada Birbara ee gobolka Saaxil waxaa laga soo saaray ceelkaas 2-3 foosto ilaa 1900-kii shidaalkaas oo tayadiisu ahaa shidaalka adduunka ugu wanaagsan maadaama oo xilligaa la joogay aanay jirin tiknoolajiyada casriga ah ee imika la isticmaalo waxaa adkaatay in laga guungaadho kaydka ama buudag shidaalku ku jira ee dhulka hoostiisa sahanka hadda socda ayaa laga sameeyay dhul aad u baaxad weyn oo u dhexeeya Bali Gubadle Oodweyne ilaa Saraar kaas oo shirkadda Geneel Energy ay gacanta ku hayso waxaana la sahamiyay dhul cabirkiisu dhan yahay 3500 oo kilomitir waxaana bartamaha sanadka 2019 laga qodayaa ceelashii ugu horeeyay tan iyo intii ay jirtay Jamhuuriyadda Soomaaliland waana talaabadii ugu dambeysay ee lagu xaqiijinayay tuhunka ah in shidaal ku jiro dhulka la sahamiyay sahankani oo noqday sahankii ugu ballaadhnaa ee ka socday qaaradda Afrika waqtigan la joogo dhanka kale shirkadda Ragas ayaa gobolka Saaxil ka wada sahankan la mid ah dhulka lagu tuhmayo shidaalka Soomaaliland waxaa loo qaybiyay bloogyo kuwaas oo intooda badan shirkado maalgelineed laga kireeyay si ay ugu sahamiyaan ugana soo saaraan shidaalka ku jira ee lagu tuhmayo haddaba si aan wax uga ogaano muxuu yahay baatroolku aynu isdul taagno waxoogaa hordhac ah baatroolku ama shidaal waa dareere dabiici ah oo holce ah kaas oo laga helo dhulka hoostiisa midabkiisuna yahay huruudi ilaa madow ahna isku dhaf noole ka soo jeeda oo ka kooban atomyo hydrogen iyo carbon ah siduu ku samaysmaa kayd shidaal si uu u samaysmo kayd shidaal oo ama petroleum system waa oo dhammaystiran waxaa loo baahan yahay in la helo waxyaabahan soo socda dhagax shidaal waa dhagxaanta uu ka abuurmo shidaalku waxaa loogu yeedhaa dhagax lakabeed sedimentary rock kaas oo ka samaysan jajab yaryar oo ku degay meel biyo fadhiisin ah oo sagxadda badda ah ama berriga ah dhagxaantani waxa ay ka samaysan yihiin jajab macdan ah oo ay ku dhex jiraan maaddo hadhaa noole xayawaan ama dhir ah marka jajabkan hadhaaga noolaha ku jira aasmaan waxaa kordhaya cadaadiska iyo heerkulka waxayna isku bedelayaan maaddada loo yaqaano kerogen taas oo marka ay hesho cadaadis ama heerkul ku filan soo dhalinaysa shidaal samaysanka shidaalka dhammaan gaasta iyo saliidda maanta la isticmaalo waxa ay ka kooban yihiin ama ka samaysan yihiin noolayaal yaryar oo dhir iyo xayawaanba leh kuwaas oo ku noolaa badda malaayiin sano ka hor noolayaashaas yaryari markii ay dhintaan waxa ay ku daadegaan sagxadda badda halkaas oo ay dusha kas aasayaan walxo ka kooban jajab yaryar oo dhagxaan ahi hadhaaga noolayaashaasi waxa ay ku jiraan deegaan aan lahayn oxygen sababta oo ah fogaanshaha iyo socod la'aanta biyaha sagxadda badda arrintani waxay sababaysaa inay ilaashamaan iskuna bedelaan maaddada loo yaqaano kerogen cadaadiska iyo heerkulka awgeed marka kerogentu hesho cadaadiska iyo heerkulka ku filan waxay awood u leedahay inay sii deyso saliid ama gaas dabiici ah duxitaanka waxaa u sabab ah aasanka isku dhafanka iyo kala duwanaanshaha cadaadiska
gaaska iyo dhagxaanta shidaalka dhagax kaydiyaha duxitaanka waa hanaanka ay saliidda iyo gaastu kaga soo baxayso dhagax shidaalka duxitaanka waxa uu sabab ah aasanka isku dhafanka iyo kala duwanaanshaha cadaadiska ee dhagxaanta shidaalka iyo dhagax kaydiyaha waxaa jira laba nooc oo duxitaan ah waxayna kala yihiin duxitaanka hore waa in shidaalku ka soo baxo dhagax shidaalka duxitaanka dambe waa hanaanka uu shidaalku ku dhex soconayo dhagax leh awood kaydin iyo habid shidaalku wuxuu marayaa daloolada yaryar ee ilmo aragtiga ah ee ay leeyihiin dhagxaanta shidaalku ama dhagxaanta kaydisa shidaalku waxay leeyihiin awood kaydin iyo habid ah taas oo macnaheedu yahay inay leeyihiin daloolo yaryar oo u dhexeeya jajabka macdanta ee dhagxaantaas daloolodaas oo kaydin kara shidaalka isla markaana uu shidaalku isaga dhex gudbi karo saliidda iyo gaastu marka ay si dabiici ah ugu soo baxaan dhagxaanta shidaalka waxay u soo hayaamayaan dhagxaanta ay jaarka yihiin ee kaydiyayaasha shidaalka dhagxaanta kaydiyayaasha shidaalku waxaa ka buuxa biyo dhanaan intaanu shidaalku soo gelin saliidda iyo gaastu way dulmarayaan biyaha marka ay soo galaan dhagax kaydiyaha maadaama oo labadooduba cufnaantooda ay ka yar tahay ta biyaha shidaalku wuu dhex soconayaa dhagax kaydiyaha ilaa uu la kulmayo caqabad taas oo ah dhagax aabuuraha dhagax aabuure waa dhagxaan iniinyo yaryar leh oo aanay suurtageli karin in shidaalku ka dhex bixi karo ama u dhaafi karo meelo kale hanaanka xayiraada saliidda iyo gaasta ku jirta dhagax kaydiyaha kor ayay u sii soconayaan ilaa ay joojinayaan hanaan xayirid ama dhagax aabuure hanaanka samaysanka shidaalku waa mid gaabis ah waqtiga uu qaadanayana waa malaayiin sano marxaladaha sahaminta shidaalka marxaladda koowaad waxaa weeye daraasiinta lakabyada sare ee oogada dhulka marxaladan waa marxalad ka mid ah marxaladaha sahaminta shidaalka waxaa la sameeyaa in khubaro ku takhasustay barashada culuumta dhulka ama daraasiin ku sameeyaan lakabyada dhagxaanta ee ka muuqda oogada sare ee dhulka taas oo ay uga gol leeyihiin in ay si wacan u darsaan ama u fahmaan dhagxaantaasi macdanta ay ka samaysan yihiin qaabka ay u samaysmeen iyo da'da ay dhagxaantaasi jirtayba kadib markaa intaas la aqoonsado waxay ka turjumaysaa lakabyada hoose ee dhulka hoostiisa ku jira baadhitaanka carraseesha ama oil seepage-ka daraasiinta duxitaanka shidaalka shidaal dusha lagu arkay oo dhulka ka soo duxay shidaalka waa dabeecadaha dabiiciga ah ee uu sameeyo dareeraha hydrogenku kaas oo ka soo baxa dhulka hoostiisa carraseel waa shidaal lagu arkay oogada sare ee dhulka kaas oo soo duxay sababta duxitaanka ayaa ah jajabka iyo dilaaca ku yimaada lakabyada kala sarreeya dilaacaas soo gaadha kaydka shidaalka isaga oo soo raacaya dilaaca ayuu dusha uga soo baxaa dhulka isagoo noqda carraseel daraasiinta oogada sare ee dhulka markii lagu arkay goobo badan oo ka mida somalilan ayaa lagu qancay ama loo fikir guuray loo samayn lahaa sahan shidaal marxaladda labaad ee sahanka ayaa ah diyaarad casriya oo qaadaysa sawir kadib marka la daraaseeyo lakabyada sare ee ka muuqda oogada sare ee dhulka waxaa loo gudbaa marxaladda labaad ee sahaminta shidaalka taas oo ah in sawir laga qaado lakabyada sare ee dhulka iyadoo la adeegsanayo satellite-ka waxaana sawirka qaadaya diyaarad casri ah arrintaas oo loogu talagalay in lagu ogaado guud ahaan qaab samaysanka lakabyada sare ee dhulka isla markaana isbarbardhig lagu sameynayo sawirada ay diyaaraddu qaaday iyo sawirada laga qaaday dhulka ku dhow tani waxay xoogga saaraysaa inay muujiso godanada uu leeyahay dhulkeennu kaas oo ah badanaaba meelaha shidaalka laga baadho godanada lasoo saaray markii la fasiray natiijadii ka soo baxday diyaaraddii sawirka qaaday ayaa kala ahaa godanka ood weyne godanka gubanta iyo godanka nugaaleyd qalabka ay diyaaraddani wax ku sawiraysay ayaa ahaa qalab hab casriya u sawiraya kaas oo loo yaqaano full tensional gravity diyaaraddan oo ku duulaysay joog hoose ayaa sawir ka qaaday dhul cabirkiisu dhan yahay 17,000 km waxaa kale oo sahanka diyaaraddani samaysay ka soo baxay qorsheynta marxaladda sahamineed ee ku xigta taas oo loo yaqaano 2D seismic iyo banaynta laymanka ay gawaadhidu marayso marxaladda saddexaad ee sahaminta shidaalka ayaa ah dhulkaga gariirinta ama 2D seismic marxaladan waa marxaladda ugu hawsha badan waana haatan ka socota jamhuuriyadda somalilan banaynta laymanka sahanka ee ka soo baxay natiijadii diyaaradda waxaa ku xiga isticmaalka gawaadhida waaweyn ee loo yaqaano vibrators iyo sameecadaha dhulka hoostiisa lagu aaso kuwaas oo kaydinaya xogta laymanka 2D seismic waxaa lagu aasaa sameecado lujooga la aasaana u dhan yahay dhudhun waxayna isku jiraan masaafo dhan 12.5 mitir labadii sameecadoodba waxaa soo mara gawaadhida waaweyn iyagoo kaga gariirinaya dhulka
oogada sare ee dhulka kuna gari ayaa awood dhan 60 newton. Gariiritaankaasi wuxuu shabaq tamareed u diraa lakabyada kala sareeya ee dhulka. Tamarta loo diray lakabyadaasi waxay u soo celinayaan sida ay u kala cufnaan badan yihiin. Tamartaas soo noqotay ama shabaqdaas soo noqotay waxaa duuba sameecadaha la aasay. Sawirkii ay duubeen sameecadahaasi waa laga dejiyaa waxaana lagu fasiraa qalab loogu talagalay. Xaaladda afraad ee shidaalka ama sahaminta shidaalka ayaa ah qodista ceelasha tijaabada ah. Haddii marka la soo fasiro xogta la qaaday waxaa la soo xadidaa dhowr goobood oo ka mid ah masaafadii baaxadda weyneed ee laga qaaday xogta si loo ogaado kaydka rasmiga ah halka uu yahay. Marka goobta la soo xusho, bahda culuumta dhulku waxay baadhaan goobta rasmiga ah ee laga qodayo si ay u go'aamiyaan xuduudaha qodaalka. Waxay kaloo ku sameeyaan deegaanka daraasad haddii loo baahdo. Shirkadda qaadanaysa qandaraaska qodaalka ayaa marka ay dhamaysay heshiiska qandaraaska qodaalka ayay bilowdaa goobta saxda ah ee laga qodayo ceelka shidaalka. Shaqaalaha qodaalku waxay u diyaar garoobayaan diyaarinta, nadiifinta iyo isku simidda goobta qodaalka, helidda ilaha dabiiciga ah ee biyaha kuwaas oo loo isticmaalo qodaalka, diyaarinta dhammaan agabka qodaalka. Marka goobta qodaalka la diyaariyo, shaqaalaha ku hawlan qodaalka waxay diyaarinayaan qodista dhowr goobood si ay u xadidaan kaydka weyn ee shidaalka. Marka lagu kalsoonaado kaydka, waxaa la bilaabaa qodista ceelka si xirfad iyo aqooni ku dheehan tahay, iyagoo adeegsanaya agab iyo tiknoolajiyad casri ah. Kadib marka la keeno riiga iyo agabka kale ee qodista loo isticmaalayo, wuxuu hawlgalka qodista shidaalku ka bilaabmaa qodista oogada sare ee dhulka iyadoo laga qodayo god qaadanaya waqti dheer. Si arrinta qodaalku u suurto gasho, waxaa loo isticmaalaa agab loo yaqaano tuumbada birta ah ee qodaalka ama xadhigga qodaalka. Qiyaasta lagu jaangooynayo qodaalku wuxuu ku kala duwan yahay dhexroorka tuumbada birta ah ee loo isticmaalayo qodaalka, taas oo u dhaxaysa 5 ilaa 10 inji. Qayb kasta oo qodaalku gaadho tuumbada birta ah ee loo isticmaalayo qodaalka ayaa ka yaraata dhexda daloolka ee godka, taas oo badanaa loo isticmaalo sibid, kaas oo lagu buuxinayo farqiga soo baxay. Sibdhintu waa mid loo isticmaalo in lagu buuxiyo qaab dhismeedka ceelgodeedka la qodayo iyo in lagu yareeyo aagaga lakabdhagaxeedyada uu ka imanayo cadaadiska sare, kaas oo sababi kara inuu yimaado qarax haddii la ogolaado in cadaadiskaasi yimaado. Nidaamka qodista ayaa ah mid aan la yaab ku lahayn isticmaalka birta tuumbada qodaalka, oo ah mid laysugu daro walxaha ka kooban dareere adke iyo walxo ka samaysan kiimikooyin sida maadada loo yaqaano bontanite, taas oo lagu walaaqo dareeraha, waxayna ka caawinaysaa birta qodaalka inay qaboojiso iyo inay dibadda u soo saarto dhammaan dhagxaanta burburtay. Markay shaqaalaha qodaalku gaadhaan qotada ugu dheer ee ugu fiican, waxaa laga soo saaraa qalabka qodaalka iyadoo la sameynayo tijaabooyin dhowr ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin duubidda iyo diiwaangelinta macluumaadka ceelka si loo ogaado qiyaasta iyo qaababka lakabyada dhagxaanta, tijaabinta qaabka qodaalka si loo cabiro cadaadiska kaydka shidaalka ee la gaadhay, shaybaaritaanka muunadaha ceel laga soo qaaday si loo ogaado dabeecadaha kaydka shidaalka. Shidaalku siduu u bedelay bulshooyinka caalamka. Muwaadin, shidaalku waa khayraad Allah ku abuuray dhulka hoostiisa, waxaana ka faa'iidaystay wadamada caalamka intooda badan kuwaas oo laga helay shidaal. Wadamada khaliijka ayaa ah kuwa sida fiican uga faa'iidaystay, iyagoo oo waayadii hore ahaan jiray kuwa la daalaa dhacaya nolosha caadiga ah. Sannadihii hore dad aad u reer baadiye ah ayay ahaayeen oo dhaqan jiray waxoogaa geela, iyagoo beeran jiray timir. Muddo ku beegan 60 meeyadii ayaa shirkada ajnabi ahay ay sahan ka sameeyeen wadamada khaliijka, muddo kadibna waxay u soo saareen shidaalka, kaas oo heerka maanta ay marayaan gaadhsiiyey. Tusaale haddaynu soo qaadano Imaaraadka Carabtu, wuxuu shidaalka helay 1970-kii, maantana waa wada garan heerka uu marayo. Waa waqti dhow xilligii ay heleen shidaalka, waxayna gaadheen in Imaaraadku uu ka mid noqdo wadamada ugu dhaqaalaha badan adduunka. Sidoo kale, Imaaraadku wuxuu noqday xarunta ganacsiga adduunka. Dhammaan dadka Imaaraatiyiintuna waa dad ku nool nolosha ugu sarreysa. Haddaba, haddii aynu la soo baxno shidaalka lagu tuhmayo dhulka Soomaaliland, muwaadin, waxaynu gaadhaynaa guulo horumara, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Higsiga himilada dalkeena, dalkeena. Higsiga himilada dalkeena, dalkeena. Ayaan ka tubtisa haysta Tirkiya dooga iftimay, hawada udugana saqday, miraha hoobanta hawrtay, ilaa cirka ku hooray, hooray hooray, hooray hooray, ilaa